xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen hindisha sharciyeedka saxaafadda. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed. kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa markii uu furmay waxa ay ku meel mariyeen xeerka saxaafadda codeynta oo ahayd mid gacan taagaya natiijada waxa ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa shir gudoonka kulanka. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulanka ka hadlay. marka ugu horeysa waxaan wasiir dowladaha ku waafaqsanahay oo mar labaad halkan ammaan ka soo jeedinaya gudoonka baarlamaanka, guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka ee dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta taariikhiyan ansixiyey sharcigii ugu horreeyey ee ay yiraahdo warbaahin madax bannaan iyo mid dowladeed oo Soomaali. sida uu xildhibaan Cabdirasaaq sheegayna ku ansixiyey koorom adag oo ah 1999 waa mahadsantahay. runtii sida uu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq xeerku wuxuu na farayaa inaan saarno xeroosaar, annagoo la tashanaynaa wasiirada heer dowlad federaal iyo dabcan guddiga warbaahinta ee la samayn doono, laakiin ma qabo mana aha inaanu xeerku efektif ahayn haddaan la samayn xeroosaar. gabagabada kulanka waxaa hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. محمد موسى محمد، صومالي شانل، مقدشو.